isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee gobolka Sanaag ee Soomaaliland Hussein Hassan Hussein Talaahi oo maanta wareysi gaar ah Star TV ku siiyay gudaha magaalada Ceyrigaab ayaa waxa ugu horeyn ba hambalyo duco iyo dardaaran u diray madaxweynaha cusub ee Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid iyo ku xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Saylici waxaan halka kan maanta hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa حكومه عصب شمالنا مانتن انو دوراني وهجامين ايو مشاهد موسى بيهي عبدي حديد ايو مدحوين كحلين كعبد الرحمن سيريعي ايو دمان شعب كرير صومالي لان دمان توت قوشا الحمد لله الى هاي النسيي انو كوكال دور شدي تاريخي هاي الدنيا دو مشارتي سيدا نبدل يدا لأنه أقول عدي يدو مغراد يدا لأنه أقول عدي الشعب كرير سومالي لان الجماعة السوق بسيدا بري إلى قلبيد إنه كدور أني مدح دينا عصوب وعن إله يقبريا إنه لا يحكى وفوض ضيو أنا وكاه الله يأفكيغا أفكى وسارد الدقان كأي هربان تهرمي يقبل كسناقي يشغاله سبا وحن لها هاي دنبال كنها بليدا عن لها هاي إلا هاي هاي نوغاف سيو حل اعتراف إيا أغوص إنو دلك كوها الله حسين تلاهي يسدوها وسارد ديغان كالسومالي لان يساقو هذا الكيسة سي وطوحة وسيدو كلي حس بيضا معارض كالسومالي لان كوا مانا يسيدي ايوهان ايين دورشاد يدوان دلك كدع دا يساقو دنك كلينا اماني مدحوينا حل كاسي ديغا يا أحمد سيلان يو يقوليه سي وسيرادا اي كلاشاقين اي مدادي او حل كهي xisbiyada mucaaradka ahaa ee iyagana run ahaantii door wanaagsan oo wax ku ool ah ka qaatay inay hambalyeeyaan oo haneeyaan in oo sidii la arki jireen ku caanamay ku soo caanamay ay iyana ka yeeleen iyagana runtii hambalyeeyaan diraya laana haddana hareeraha la wada qaban danta caamka dalka iyo dadku leeyahay qaranku leeyahay yaani waxa weyn cid walba mas'uuliyad ba ka saaran waa midan ku soo caanamay isu tanaasul wax wada qabsi waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa xukuumadii hore gaar ahaan iyana waxa madaxweynahii hore Axmed Maxamed Maxamed Siilanyo doorkii lixaad kale ay soo gaarsiiyay dalka kan iyo dadkiisa aad baan uga mahadcelinayaa waan ku hambalyeynayaa waa oday jira waxaan sii hambalyeynayaa isla golihiisa wasiirada gaar ahaan golaha wasiirkayada wasaaradayada iyo wasiirada kale golayaasha qaranka ee dowladdii hore xukuumadii hore ee waqtigoodu dhammaaday ee xilliga ka sii degaysa waxaan insha allahu tacaala guul iyo rajaynayaa xafladda soo socota in ilaahay ka dhigo mid barwaaqo iyo bashbash iyo caafimaad iyadna inoogu kala wareegta gabagabadiina isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee gobolka Sanaag waxa uu ka sheekeeyey howlaha baahsan ee wasaaraddiisu gobolka ka hayso isagoo madaxweynaha cusub ka codsaday inuu il gaar ah ku eego arrimaha deegaanka gaar ahaana gobolka Sanaag madaxweynaha cusub waxaan aad iyo aad ka rajaynayaa iyadoo aanu haynin wax loo sheegay wax walba oo xog waala aan horta marka hore wixii ballanqaaday uu sameeyey aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa uu ku dhisi doono ama ku wadi doono shacab dalkan iyo dadkiisa gaar ahaan wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga markaan iyaga ka taabto waxaan madaxweynaha aan leeyahay madaxweyne dhibaato weyn baa ka jirta dalka xaalif iyo nabaad guur ba'an baa ka dhacay gaar ahaan gobolkayga Sanaag waa gobol runtii fog waa gobol kooni ku yaala waa gobol xuduudihiisu ay furan yihiin dhibaatooyin badan baa jira cadow badan buu leeyahay khayraad badan baa ku duugan run ahaantii reports badan waan ka sameynay xukuumaddii horena way ogtahay dadaal badan oo wax ku oola ayaan gobolkan hadii jira aniga iyo maamulka kale ee jira heer gobol aan la kaashanayba aanu ka sameyn jirnay culays badan oo naga ballaarin baa mar walba jiray waxaan aad iyo aad madaxweynaha aan uga filayaa ugana rajaynayaa kuna boorinayaa inuu si gaar gobolka kan dhinaca deegaanka run ahaantii ilgaara ku eego si kastaba atay isuduwaha wasaaradda deegaanka ee gobolka Sanaag Xuseen Xasan Talaahi ayaa khabiir ku xeel dheer dhanka arrimaha deegaanka isla markaasina gobolka Sanaag si weyn ugala dagaalamay xaalufinta dhirta iyo deegaanka Cabdiraxmaan Axmed Ilisar Star TV magaalada Ceyrigaab.